kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa All Banaadir Online waa 7 bisha 12 sanada 2020 ku soo dhawaada wararka 24 saac ee All Banaadir Online qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada oo mar kale tashir xasaasi isugu imaanaya kaas oo ka furmay dhawaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dawladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in doorasho dalka ay ka bilaabato xilli wali la isku marlaayay guddiga doorashooyinka ee magacawda xukuumadda Soomaaliya musharaxiinta mucaaradka oo saddex qodob ka soo saaray xasilooni darro ay ku eedeeyeen farmaajo Faad Yaasiin akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamid ah dawladda Shiinaha oo noqotay dawladdii labaad ee caalamkeeda ka dul taagtay dayaxa daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn wararka 24 saac ee All Banaadir Online imikiyaasina u diyaar garooba daawashada iyagii oo inta ka faahfaahsan dawladda Soomaaliya ayaa qorsheysay doorashada dalka la bilaabay xilli dhow iyadoo aan la bedelin guddigii cabashada badan keenay ee doorashooyinka kaas oo hore u magacawday xukuumadda Soomaaliya warar lagu kalsoon yahay oo hesho All Banaadir Online ayaa waxay sheegayaan in dawladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso qabashada doorashada dalka lagana bilaabayo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle 10 bishan wararkan ayaa waxay sheegayaan in deegaanadaas laga bilaabin doono ururinta iyo sidoo kale diiwaangelinta ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashada xildhibaanada kuwaas oo isla soo xuli doonaan odayaasha iyo sidoo kale maamulada xildhibaanada baarlamaanka labada maamul ayaa sidoo kale lagu wargeliyay in la gudageli doono hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inkastoo aysan cadeyn waqtiga rasmi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabelle ayaa All Banaadir Online u xaqiijiyay in lagu wargeliyay in ay ku soo laabtaan magaalada Jowhar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabelle isla markaana ay u diyaar garoobaan doorashada xildhibaanada aqalka sare sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyay in sidoo kale lagu wargeliyay in ay u diyaar garoobaan doorashadan guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa gudoomiye u doortay Maxamed Xasan halka sidoo kale Mawlid Mataan loo doortay gudoomiye ku xigeen arrintan oo qayb ka ah dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dalka warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxda dawladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in doorashada ay qabsoonto isla markaana wixii tabashaha oo ay qabaan xubnaha mucaaradka dib laga xaliyo doorashadan ayaana ka bilaaban doonta kaliya Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed halka kuwa kale ay ku xigi doonaan arrintan ayaa haddii noqoto mid dhacdo waxa laga cabsi qabaa inay dhaliso halis weyn oo dhinaca ammaanka oo dalka ah dawladda Soomaaliya ayaana dhigaa waxay ka furaysanaysaa doodaha iyo sidoo kale qataraha lagu eedeynayo inay ka dhalan karaan doorashada dalka dawladduna ay qayb ka tahay sidoo kale ila ku dhadhow filla Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in arrintan ay timaado kadib markii kulamo gooni ah ay ku qaateen filla Soomaaliya madaxweynaha dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka iyagoo ka wada hadlay in la bilaabo arrimaha doorashooyinka ka hor inta aan la xalin tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka iyagoo u arka in arrintan la igu gudbi karo in deegaanadaas ay ka dhacdo doorasho maadaama deegaanadaas ay yihiin deegaano si buuxda ay uga taliso dawladda Soomaaliya iyadoo ay jiraan saddex maamul kale oo mid kamid ah dawladda Soomaaliya lagu tirinayo oo ah kan Galmudug waxaana sidoo kale aanan jirin xal ku aadan arrimaha doorashooyinka lagu muransan oo ka dhacaysa deegaanada ay maamulaan Jubbaland iyo Puntland xubno ka agdhow filla Soomaaliya ayaa arrintan waxay ku tilmaameen mid geesinimo ah madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo hore u qaaday halka qaar kale oo kamid ah xubnaha ka hoos shaqeeya madaxweynaha dawladda Soomaaliya ay arrintan kula taliyeen inuu ka istaago maadaama ay tahay mid dhalin karta qatar dhinaca ammaanka inkastoo madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu ku adkeysanayo in arrintan la bilaabi doono sidoo kalena garbay u yihiin qaar kamid ah xubnaha la shaqeeya madaxweynaha dawladda Soomaaliya ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha dalka kaas oo u arkay in uu yahay shakhsi kaga aadan booskan musharaxiinta mucaaradka ayaa saddex qodob ka soo saaray xasilooni darrada dalka ay ka wadaan madaxweyne farmaajo Faad Yaasiin war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac looga muujiyay sida dawladda federaalka Soomaaliya u maareysay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle gaar ahaan tabashada aan wali xalka laga gaarin ee beelaha Hiiraan qaarkood ay qabaan iyagoo si gaar ah ugu eedeeyay madaxweyne farmaajo Faad Yaasiin in arrintaas ay ku lug leeyihiin golaha midowga musharaxiinta wuxuu walaac xoog leh ka muujinayaa xaaladda xasilooni darrada ee ka soo korortay gobolka Hiiraan taas oo ay abuurtay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xubnaha musharaxiinta mucaaradka sidoo kale waxay hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay gobolka Hiiraan ka wadaan kicinta iyo sidoo kale kala qaybinta beelaha dhexdooda ah iyaga oo sheegay intaasi ay liddi ku tahay dhismaha nabadda iyo sidoo kale dawlad dhisidda Soomaaliya golahu wuxuu u arkaa hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya halkii uu ka abuuri lahaa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dega Hirshabelle in uu ku howlan yahay kicinta iyo sidoo kale kala qaybinta beelaha gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyadoo la isku horkeenayo dadka iyo sidoo kale qabaa'ilka walaalaha ah ee ka wada dhaxeeyo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe taasna ay liddi ku tahay dhismaha nabadda iyo sidoo kale dawlad dhisidda Soomaaliyeed waxay kaloo dhaawacaysaa dadaalada loogu jiro dhismaha Hirshabelle oo loo dhan yahay xilligan ayaa lagu yiri qoraalka golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku xuseen saddex qodob oo baaq ah iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xalinta khilaafka hareeyay maamulka curdunka ee Hirshabelle golaha isagoo ka walaacsan xaaladda wadanka ka taagan ayuu waxa uu ku baaqayaa kow in hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya uu joojiyo hagardaamaynta
shacabka Hiiraan dhageystana tabashada ay qabaan qaadashada mas'uuliyadda ka saaran xalinta iyo sidoo kale tabashada shacabka gobolka. 2 in la dhowro xasiloonida walaaltinimada iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha shacabka Hirshabelle lana joojiyo wax kasta oo fidna iyo sidoo kale fawda abuuri kara. 3 goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta khilaafka taagan si loo helo Hirshabelle midaysan oo loo dhan yahay. dhawaanahan Hirshabelle waxaa ka taagnaa khilaaf aad weyn kaas oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana Cali Guudlaawe loo diiday inuu galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka bilowdeen dagaallo u dhaxeeya maleeshiyaad diidanaa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, iyadoona weli gobolka intiisa kale ay ka taagan tahay khalaaso misna ay abuurtay dowladda Soomaaliya kuwaas oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin. arrintan waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Hiiraan uu yahay mid weli bulshooyinka dega ay ku kala qaybsan yihiin arrinta ah Guudlaawe inuu halkaas taga sidoo kalena uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay awood u adeegsanayaan maleeshiyaadka diidan Cali Guudlaawe inuu madaxweyne ka yahay Hirshabelle, waxaana dagaaladaas ka bilowday Beledweyne iyo duleedyadeedaba ku dhintay dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ahaa ee dagaalada ay u dhaxeeyeen. ilaa iminkana dowladda Soomaaliya war rasmi ama aysan ka soo saarin arrinta gobolka Hiiraan oo ku aadan in laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha beelaha wadadega Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu daafuray shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, waxa uuna ka warbixiyay dadaalada ay wado xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota ee isugu jirta baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa mar kale shaaca ka qaaday in doorashadan ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyay si looga baaqsado in uu yimaado dib u dhac. sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu bilaabi doono wada tashiyo guud oo ku aadan doorashada isla markaana uu safarro kala duwan ku tegi doono magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb si xal waara looga gaaro tabashada qaar ee maamul goboleedyada dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in toddobaadyada soo socda Muqdisho uu ka furmi doono shir u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka oo xilligan Muqdisho galaya. dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa qabashada doorashada iyadoo weli ay halkeedii taagan tahay walaaca iyo tabashada ay muujinayaan Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka ee ka qayb galaya doorashada soo socota. Si kastaba ha noqotee lama oga sida ay wax noqon doonaan iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. qorshahan cusub ee khiyaanada ku dhisan ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tagay deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha lagu qancinayo madaxweyne Siciid Dani, kaas oo ah inuu aqbalo doorashada ay qabanayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo uu meesha ka maqan yahay saaxiibkiisii koowaad ee Axmed Madoobe. dowladda Soomaaliyana ay u aragto maamulka marqaati Kenya, waxaana hadda aanan la soo qaadin maamul jirna aan laga dhigin maamulka Jubbaland uu hogaamiye uu yahay Axmed Madoobe, balse waxaa socota qancinta Siciid Dani oo ah maamulka ugu weyn deegaanada Soomaalida maamulada ka jira, kaas oo ah mid ku adkaysanaya in doorasho loo dhan yahay ee dalka ka dhacaysa sidoo kalena garab siinaya xubnaha mucaaradka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaana u arka haddii Siciid Dani lagu soo qanciyo arrintaas inay meesha ka bixi doonaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo garabka ugu weyn ka haysta Siciid Dani. daawadayaal weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24 saac ee All Banaadir Online. iminkiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. dowladda Shiinaha ayaa noqonaysa dalka labaad ee calankiisa laga taaga dayaxa. Shiinaha ayaa calankiisa ka taaga dayaxa in ka badan 50 sano kadib markii uu Mareykanka calankiisa xidigaha iyo sidoo kale diilimaha leh uu ka taagay halkaas. sawirro ay qaada waaxda maamulka hawada ee Shiinaha ayaa muujinaya calanka guduudka ee Shiinaha kaas oo ay ku xardhan yihiin xidigaha oo ka lulanaya sagxadda dayaxa. Mareykanka ayaa calankiisii ugu horreeyay ka taagay dayaxa intii uu socdo howlgalkii Apollo 11 sanadii 1969. shan kale oo calamada Mareykanka ayaa laga taagay dayaxa ilaa 1972. sanadii 2012 NASA ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya in shan ka mid ah calamada Mareykanka ay weli taagan yihiin, balse khubarada ayaa sheegtay in laga yaabo in ay isbedeleen kalarka calamadaas oo isku bedela caddaan sababo la xiriira kulaylka cadceedda. tallaabadan calanka uu Shiinaha kaga taagay dayaxa ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo ah tallaabo horumar ah, maadaama marka la dowladdaas ay noqonaysa tii labaad ay ku guuleysatay arrintaas kadib in ka badan nus qarni oo ku howlaneed arrintan, maadaama Mareykanka uu ahaa dalkii koowaad ee xilligan laga joogo muddo 50 sano ka hor ka taagay calankiisa dayaxa. Shiinaha ayaana tallaabadan u arkay mid guul ah marka loo eego booska ay ka galeenayeen sidoo kale buuxinta kaalintaas. dowladda Shiinaha ayaa dhawaanahan waxay qaadaysa tallaabooyin horumar ah kuwaas oo ku aadan dhanka tiknoolajiyadda, waxayna Shiinaha ka mid tahay dowladaha ugu horreeya caalamka marka la eego dhinaca isgaarsiinta ama tiknoolajiyadda. inkastoo loo arko tallaabada ay qaaday dowladda Shiinaha muddo xilligan laga
laga joogo 50 sano kadib ayaa dadka qaarkii waxa ay ku tilmaamayaan mid guul ah laakiin dad badan ayaa isweydiinaya sababta dawladda Shiinaha xilligan ay u gaartay meel uu gaaray Mareykanka 50 sano ka hor taas ayaana waxay muujinaysaa in Mareykanka ay tahay dawladda ugu horeysay ee dhanka tiknoolajiyadda caalamka oo idil waxaana Shiinaha xilligan ay ku howlan yihiin inay la yimaadaan taatikooyin casri ah oo ku aadan dhinaca tiknoolajiyadda waxaana farsamooyinka ay isticmaalayaan khubarada waddanka Shiinaha ay tahay kuwa xilligan aanan lagu gaarin marka loo eego dunida casriga ee maanta aynu joogno daawadayaal intaas waxaa ku dhan wararka 24 saacadood kala socoteen All Banaadir Online waad ku maasantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeena